بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة ديال كسر دوادا ورئيس جار أو حساب بدن أو مرتين نوية هاي Xildhibaan ka degmada Kabakunji ee Soomaaliyeed waa Xildhibaan Yusuf Hassan Abdi oo Ilaahay fadligi maanta aan barnaamijkeena martay inoogu ah waxaan Xildhibaanka ka wareysan doonaa waxyaabo badan oo la xiriira wax qabadkiisi saddexdi teeram ee uu joogay xaafada amaanidaha degmada Kabakunji oo xaafada Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay in ay qayb ka tahay mudan Xildhibaan farxad bay noqotay inaan kula kulanno ku soo dhawaada Steve aad baad u mahadsantahay soo dhawaada way aad baad u mahadsantahay adiguna ugu horeyn bal taariikh kooban inkastoo dad badan ay taariikhdaada yaqaanaan taariikhdaadana wajiyo badan ay leedahay oo anigu hay saxaafadda lafteeda inaad door muhiim ah ka soo qaadatay taariikhdaada qayb ka mid ah bal laba daqiiqo igu soo koob Xildhibaan Yusuf Hassan Abdi halka uu geediga nolosha ka soo bilaabay iyo ilaa maanta meesha aad joogto anigu haddee reer guuraa baan ka dhashay inkastoo aabahay reer magaal ahaa haddana Nairobi baan ku dhashay waan ka tagnay Nairobi oo deegaamo ka badan oo dibadda ah oo Kenya ay ka mid tahay oo galbeedka Kenya ah ayaan degnay Tanzanian mar deganayn dugsiga hoose iyo Qur'aankana waxaan ku bilaabay magaalada Garissa waan ka soo wareegnay qaybtii labaad dalka Tanzanian dugsiga hoose wax ka bartay waan soo noqonay dugsiga sarena waxaan ku dhameystay magaalada Taranganya la yiraahdo dugsi la yiraahdo Taranganya Secondary School oo ku yaala deegaanka Kiminka la yiraahdo Migori dadka Kuriyada ay ku nool yihiin aabahay waa halkaas ganacsata ka Nairobi baan haddana ku soo ku dambeeyay halkaas oo aan ka bilaabay shaqada wariyenimada idaacaddan Voice of Kenya Voice of Kenya anigu ka shaqeeyaa la ii qaatay inaan u gudbo BBC-dan muddo badan ka shaqeynayay muddo 10 sano ku dhawaad laama kala duwan baan ka shaqeeyay laanta af Ingiriisiga laanta af Suuxiliga iyo laanta af Soomaaliga wadamo badanna waan ka soo wariyay Afrika iyo Bariga Dhexe ah sanadadii ugu dambeeyay markii Soomaaliya burburtay wariyashii tagtay ee ka soo waramaysay dagaalka Muqdisho dhexdiisa ka socda aan halkaan aan ku wareystay General Aidid wariyashii ugu horeeyay la kulma waraysi khaasana la yeesho adduunka dhan gaarsiyan ka mid ahaa wixii ka dambeeyay waxaan u wareegay idaacadda Voice of America Washington DC oo door sano ka soo shaqeynay waxaan ku dambeeyay Koonfur Afrika halkaas oo ka bilaabay idaacadaha shakhsiga dadka Afrikaanku ay iska leeyihiin markuu isbeddelka ka dhacay markii dambeena dalka Namibia aan u wareegay oo maamula ka ah idaacadooda intii muddo dhowr sano ah waan ka wareegay sanadadii ugu dambeeyay ee hawsheyda dibadda waxaan u shaqeynayay ururka umadaha midoobay ururka qaxootiga ilaa 24 dal baan soo maray hawsheysi ugu dambeysayna waxay ahayd xarunta New York halkaasoo la taliya ka ahaa xafiiska ninkii agaasimaha guud ahaa ee la oran jiray Kofi Annan wixii ka dambeeyay Nairobi baan ku soo noqday 1911kina waxaan u istaagay kursiga Kabakunji waxaan u istaagay kursiga Kabakunji oo aan ku guuleystay oo aan noqday Xildhibaankii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed inta aan wariyaha ahaana muddo badan waxaan ku mashquulsanaa isbeddelka dalka Kenya Kenya marka aan wadanka ka tagay wuxuu ahaa wadan xisbi kaliya uu ka taliyo nin Daniel Arap Moi la yiraahdana wuxuu ku haysto dhalinyaradii kacday ee ururada siyaasiga samaysay oo la dagaalamaysay xukunkaasi keligii taliyaha ah ee doonaysa dimuqraadiyadan ka mid ahaa waa hagaag aad baad u mahadsantahay waa taariikh dheer baad soo martay meeqa sanaad saxaafadda ku dhex jirtay marka la yiraahdo wariyahaada ahayd meeqa kala duwan baad ka shaqeysay hay'ado kala duwan oo warbaahineed baad u shaqeysay guud ahaan meeqa sanaad ku qiyaasi kartaa intii aad saxaafadda ku jirtay saxaafadda ugu badneed ba ilaa 12 sano 13 sano ku jiray ururka madaxa midoobayna 18 sano ka shaqeynay intaasi waxa ana ii dheereed waxbarashadeeda anigoo ka soo baxay shahaadadii ugu horeeyay jaamacadda ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London oo Middlesex University la yiraahdo degree daydi labaad oo siyaasadda iyo maamulka ku shaqalahayna jaamacadda London
ayaan ka qaatay tii saddexaadna waxaan ka qaatay oo ku saabsaneyd arrimaha dibadda iyo diplomaasiga jaamacad caan ah oo dalka Mareykanka ku taalla oo la yiraahdo Fletcher School of Law and Diplomacy magaalada Boston intaasoo jaamacadoodna waan soo maray intii igu dhexay aad baad maasantahay mudane Yusuf hal su'aalan dib ugu noqonaya dhinaca saxaafadda waxaad sheegtay inaad ahayd wariyaashii ugu horeeyay xamar iyadoo dagaal ka socdaan tagay General Aidid oo markaasi Mareykanku ay isku hayeen magaalada Muqdisho gudaheedana wareys ka soo qaaday bal xaaladdaasi sawir kooban haddaad naga siiso jawigu sidee ahaa markaasi iyada runtii waxaan tagay mar Soomaaliya ay burburtay magaalada Muqdishona ay baabacsaneed laba qaybood ay u kala qaybsaneed la isku haystay xukunkeeda markaana ciidamada ummadaha midoobe ay galeen sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen marka way suurtoobi kari waysay oo Soomaalidu way ku heshiin kari waysay marka ciidamada ummadaha midoobay oo ay hoggaaminayaan Mareykanka waxay duulimaad ku qaadeen General Aidid maalin maalin ka mid ah anigoo shir jaraa'id jooga ninka maamulaha Mareykanka UN-tana madaxda ka ahaa Admiral Howe nin la yiraahdo ayaa noo sheegay in General Aidid laga adkaaday magaaladan uu ka baxsaday lagana yaabo inuu deegaankii dhalashadiisa ahayd uu ku noqday amase waddankaba isaga baxay marka isla galabnimadii markii warkaasi idaacadda laanta Soomaaliga BBC-da laga sii daayay waxaa hoteelkii aan joogay suxufi hoteelkan suxufiga ee kilometer afar ku yaala niman baa igu yimid oo waxay igu yiraahdeen madaxweynaha ku rabaa inaad la hadasho madaxweynahana yuu ahaa waa General Aidid oo xaguu jooga magaaladu jooga annaga ku geynayna uu ku sugayaa in aad iswareysataan oo uu runta kuu sheego marka meeshii bay iga qaadeen galabnimo ay ahayd muddo yar ka bacdina meesha hoteelkaasi meel aan ka fogeynba ayaa isagoo fadhiya gurigiisii oo daawanaya idaacadda telefishinka masaarida isagii dhowr nin oo mas-uuliyiin aan ugu tagna meesha marka waxay igu yidhaahdeen idaacadda aan yar dhamaysane inay yar sugo soo fariiso idaacaddana maxaad ka rabtaan baan iri waxay yidhaahdeen shirkii OAU-da madaxda afrikaanka ayaa ka furmaya qaahira marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda anigu aan madaxda ka ahay ayaan u diray waxaan doonaynaa in aan ogaano in loo ogolaaday in shirkaasi uu ka qayb gali karo ama seen kale marka waxaan idaacadda ay sheegtay in laba nin inay tageen laba dowladood oo Soomaaliyeed ka wada socda oo labadoodiiba loo diiday marka halkii baan ku wareystay wuxuuna ii sheegay inuu magaalada madaxda weli ka bixin meelna u socon una dagaalamayo xornimada iyo madaxbannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya wareysiga aan markiiba ka sii daayna BBC-da oo adduunka oo dhan qabsaday oo baabi'iyey kii horey loo sii daayo lahaa marka wareysigaasi hadiyad sharaf ayaan ku qaatay idaacadaha adduunka oo dhan baana waa laga sii daayay yaa wada qaatay markaas wada qaatay haa waa hagaag aad baad maadsantahay mudane Xildhibaan aan ka soo gudubno dhalinyaranimadaadii xilligaas waxaad sheegtay inaad urur Soomaali Kenyaan ama Kenyaan aan idhaahdo oo markaas dadka xuquuqahooda la duudsiyay ee Kenyaanka u doodi jiray aad qayb ka ahayd arrintaas miyeysan caqabad weyn dhinaca dowladda Kenya kaga ahayn oo markaas aad kala qabtay anigu markii ugu horeysay hadda waxaan ahaa nin Soomaaliyeed oo kuna dhashay kuna soo koray waddanka waqtiga anigu aan soo korayna Soomaalidu marxaladeedu meel xun bay maraysay hadii la xusuusan yahay 1963-kii waddanka Kenya markuu gobolnimadiisa qaatay annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed raalli kamaanan ahayn afti baa laga qaaday dadka Soomaaliyeed 86% waxay go'aan ku gaareen in ay ka go'ayaan Kenya oo ay doonayaan inay walaalada Soomaaliya ku darsadaan wixii ka dambeeyay markaa dagaal baa ka dhacay gobolka Soomaalida Soomaalidana dad la takooran oo lidi ku ah jiritaanka iyo qaranimada Kenya noqdeen marka dagaal ayay dowladda Kenya ugu qaaday haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dad dhuumanaya oo cabsi iyo dhibaato ku jiraan ahayd jawigaasaan anigu ku soo koray marka kolleytaba markaan anigu soo koray mucaaradnimaan ku soo koray xanuun iyo naceeb baan ku soo koray dowladda Kenyana ciidamadeeda
waxyeelada ay ka geysteen gobolka Soomaalida aad buu fool xumaa dad fara badan oo shiciba raydon waxban geysan baa lagu dilay jirdil baa loo geystay magaalooyinkoodi ayaa la burburiyay xoolahoodi baa la baabiyay marka anigu nin caraysan baan ahaa marka marka dhibaatada ka caraysan dhacaysa dhibaatada ka caraysan waxa noo soo raacday marka anigu markaan korayay in dawlad dimuqraadiyad aan ahayn oo nin keligii uu iska wato hal xisbi uu wato oo aan ogoleen wax fikrad madax banaanina jirin marka waxaan isbahaysi la samaysanay dadkii kenyaanka ee lana midka ahaayee iyaguna ciqaabadu ay haysatay annagu teennu way ka duwaneetooda laakiinse guud ahaan hal dowlad baan ka soo wada horjeednay marka guddoomiye aniga la iga dhigay ururkaas anigoo la igu sharfaya dhibka iyo mushkilada khaaska ee dadka soomaalidu ay qabaan isla markaana matalaya mushkilada guud ahaan ee dimuqraadi la'aanta xasiloonaanta ka taagan dalka kenya sidaasaan anigu ku soo barbaaray runtina berigaas shiftana la oran jiray oo dad xuquuq leh maad socon jirin waraaqo khaas oo ka duwan dadka kalaan ayaan wadan jirnay masale nagala codsan jiray gobolka soomaalida ee nf dna gobol xiran buu ahaa oo lama galay maanaad geli karin kamaanaad soo bixi jirin anigu haddaan daba inaan safar u tago waxaa la isiin jiray waraaq sida baasaboorkoo kaleeto oo aad ku dhoofayso wadan ugu dhoofayso wadan shisheeya marka dadkii arrimahaasi ka dagaalamayay baan ka mid ahaa ku soo barbaaray kuna sabaraarugay mushkiladaasi waqtigaa jirtay oo berigaasaan anigu siyaasadda ku soo bislaaday fahmayna in sida keliya ee aan wax isaga dhicin karno inaan nahay inaan siyaasadda ka soo qayb galno ururada ha saameyn aan ku yeelano ururada siyaasadeed ee waddankan aan qayb ka qaadano oonan dibadda ka joogin way xilliga dhibkaasi dhacayay ma jiray dad soomaaliyeed oo dowladda ku raacsanaa waxaa dhacayay in dadka soomaaliyeed uu gobolkiisa xataa marka la tagayo warqad noocaasa la qaato sidii iyadoo wadan shisheeye la tagayo way jireen waddan kastaba ummad kastoo la gumaysto ummad keligeed xoog lagu gumaysan kara ma jirto ummad kastood aragto weliba khaasatan taariikhda soomaalida ee gumaysiga haddaad dib usii raacdo weliga waxaad helaysaa qoys ama se madax taageersan gumaysiga iyo ninka cadaadinaya waqtigii talyaaniga ha noqoto waqtigii ingiriisiga ha noqoto jabuuti waqtigii faransiiska hadda ha noqoto deegaanka soomaaliyeed ee etoobiya ha noqoto meel kastoo tagto waxaad helaysaa nin dabadhilifa oo calooshii u shaqaysta ah oo diyaar u ah dadkiisa inuu iibsado kuna xadgudbo marka way iska jireen dad noocaas oo kaleeto fara badan markii dambena dadkii markii rafaadkii iyo dagaalkii ay ku badatay dad badan baa iska soo gudbay oo isdhiibay hagaag aad baad umaadsan tahay mudane Xildhibaan waa ka soo gudbaynaa taariikhdaas waxaan u imanaynaa Xildhibaan Yuusuf Xasan 2011 ayuu isu soo taagay xilka degmada Kamakunji oo markaasi wuxuu noqonayay xildhibaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee weliba xilkaasi ku guuleysta marka iyada bal waxaad sawir naga siisaa maxaa kugu dhaliyay in Kamakunji oo ummado kala duwan ay ku nool yihiin oo Soomaalidu ay qayb ka tahay in aad ku hamido adiga oo ka yimid dhinaca maaragtay qaramada midoobay iyo aqoonyahan hay'ado kala duwan soo shaqeeyay ahaa hadday warbaahin noqon lahayd iyo haddii ay ummadaha qaramada midoobay ay noqon lahaydba in aad tidhaahdo waa inaan Kamakunji xildhibaan ka noqdo taariikhdaas maxaa kugu dhaliyay markii ugu horreysay runtii muddadan UN-ka u shaqeynayay mar baan ka soo wareegay New York markaan New York ka soo noqday Nairobi baan ku soo noqday hay-adda ummadaha midoobay oo xarunteeda ay halkan tahay ayaa agaasima la iga dhigay markaa dib baan ugu soo noqday 20 iyo waxoogaa sano anigoo maqnaa ayaan dib ugu soo noqday dadkii dib baan ugu soo noqday marka xukunkii Daniel Arap Moi waa bedelay wuu dhacay oo Mwai Kibaki baa yimid marka Mwai Kibaki markuu yimid ayaan dib u soo noqday dadkii baan dhex galay runtina aad iyo aad inkastoo isbeddel uu jiray markaa madax banaanida xisbiga doonto inaad gelayso ay qofku banaaneed xirnaantii faraha badan laga soo baxay haddana laakiinse heerka ay dadku soomaalidu joogeen uma bogin meel aad u hooseysaan joognay waan aad baan uga fogeen dadka kale weliba markaad eegto xaafadda Isliye ee anigu ku soo koray wejigeeda aad bay u fool xumeed xaafad burbursan oo wax horumar oo sidaasi u fara badan xagga dhismaha jidadka iskuulladeeda nidaamkeeda
iyo inaan lahayn hal qof oo Soomaaliyeed oo matalaya siyaasadeeda. Maalin maalmaha kamid ah ayaan anagu ka qadeynayna hotel Carmel la yiraahdo. Maqaayad Carmel la yiraahdo. Ayaa niman askar noogu soo galeen. Waa. Nimanka askarku waxay doonayeen kipande, waraaqahan aqoonsiga ID-ga. Marka anigu waan madama aan dibadda ka imid way yar dhibtay waxay tahay askartan meel lagu qadeynayo oo dadku ay si nabad ah u joogaan. Maxay ku dhici kartaa? Marka waxaan ku yiri ID anigu ma haysto lama iman. Dadkana waa dad ganacsata ah oo license haysta oo shaqeysanaya. Dadkan kalena waa customers, waa dad yimid oo lacagtoodii la baxaya. Ana dhibina. Mana suurtoobaysa baan idhi inaad waxan oo kale ka samaysaan magaalo madaxda Nairobi, hoteelada waaweyn, Norfolk ha noqoto, Stanley ha noqoto, Hilton ha noqoto, ma dhici karta baan idhi markaana dhaafa. Marka way qaylo dirsadeen, askar kalaa timid, aad bay u caytameen, way noo caga jugleeyeen. Meeshaa doontaan na geeyaan idhi anagu waxaan. Marka ay na weydinayaan ID-gana, lix dhalinyaro Soomaaliyo xarka ugu xiran sida arigoo kale dibadda u taagan. Marka taana anigu aad iyo aad bay qiiro iyo caro igu kicisay. Nimankii markii dambe dad kale ay u yeedheen, waxaan ahay bay ogaadeen, way naga tageen. Laakiin markaan meesha ka soo tegay, waan wareeray, waxaan idhi aqoonta aad leedahay, waayo aragnimada aad leedahay, kartida aad leedahay, wax macno oo ay leedahay ma jirto inaba ha yaraatee haddaanad wax ka qaban halkan. Magaalan iyo dhul nin kale uu dhistay weliga kuma noolaan kartid, wax faa'iido ay leedahayna ma jirto. Marka maalintaasaan go'aan ku gaaray inaan wax ka qabto siyaasad ahaan waxa ka jira xaafadda. Markaan noqday baan iska casilay ururka madaxa midoobay. Hataa ninkii madaxda ka ahaa oo muddo 6-7 bilood shaqada igu ogaa, wuxuu ila yaabo wuxuu yidhi kasoo fikir, waad yar kacsan tahay, kama soo fikiraya. Waxaan idhi waan tegaya, waa go'aan qaad. Wixii ka dambeeyana dhowr qof oo mas-uuliyiinta Soomaalida ay ka mid yihiin baan la tashaday. Marka intooda badan way canaanteen oo waxay igu yidhaahdeen waad khaldan tahay, si fiicanna wax uma aragtid. Waxaan anigu ku haysanay nin fiican oo deggan oo aqoon leh oo shaqo fiican iska haystee. Fudeedkan iyo orodkan waalida ah xageed ka keentay. Marka intooda badan waxay igu taliyeen inaan sheedaanka iska naaro oo shaqadeedii ku noqdo. Meeshanka Mukunjina ay adag tahay oo meel Soomaalidu ay ku yar tahay oo aan la geli karaynin ay tahay. Qabaa'ilada kale ay nooga adag yihiin, tira ahaan inay nagaga badan yihiin, dhaqaale badanna ay u baahan tahay, dhaqaalahaasna aanay Soomaalida haysan. Nin ka midna ugu yiri dadkan aad moodaysa xisaab ahaan inay ku soo baxayaan ee Soomaaliyeed, baabuur baa lagu guran doonaa waqtiga doorashada. Waxay degi tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay u dhasheen yaa la geyn doonaa, ay qabaa'iladooda ka yimaadeen bay tegi doonaan. Wax kuu joogi doona halkan ma laha iswaalin. Anigu markaa waan ku adkaystay go'aankaasi, horey baan u sii waday. Runtina mar muddo yar ka bacdi waan fahmay taladii dadku ay siinayeen, meesha inay aad u adag tahay, tirada dadkeena inay u yar tahay, hawl aad u fara badan oo waqti dheerna ay u baahan tahay. Laakiin waan iska calool adeegay barnaamijkii campaignkan galay, nidaamka barnaamij campaignadan horey u sii iqiinay, lug baan meel kasta ku maray. Dadaalkaygii markaa wuxuu dhaliyay isbahaysi inaan la samaysano xisbiga markaa waddanka ugu weynaa, xisbiga Kibaki. Xisbigaasi markuuna qaatayna campaignkeennana wuu xoogsaday, rajadeedana way sii fiicnaatay. Markii dambena hadda waa tii aan ku guuleysanay. Guushaasna waxay ahayd guul taariikhi ah runtii, waayo dadka Soomaalidana way soo tooseen. Waxay garteen inay qof Soomaaliya ka dooran karaan meesha, in xaafadana ay iska leeyihiin. Doorashadii ugu horreysay dadku shaki baa kaga jiray. Doorashadii dambe markay dhacday ee aan ku guuleysanay, shakiga wuu sii yaraaday. Maanta waxaan joognaa inuusan muran ka jirin kursigan Kamkunji inay dhaxal u leeyihiin dadka Soomaali. Midda kalena ay dhiiri gelisay dhalinyaro fara badan oo Soomaali oo markii horeeto aanan u soo awoodeen, iminka waxaa ila taagan oo dhan doorashada soo socota waa wada Soomaali. Ayagaa soo qamaamayo leh kursigan,
sababta dhalisayna waxa weeyaan waa hawshaasi aan soo galnay waa geediga dheer hawshaasi aan gaarnay geesinimadaas iyo midnimada dadka Soomaalida ay muujiyeen waay aad badan mahadsan tahay xiliban markii 2012kii lagu doortay adiga oo shaqadii markii ugu horeysay bilaabay oo xaafadda Isli waliba dhaxdeeda socda qarax baa kula kulmay dhibaato ka soo gaartay dhaawac baa ka soo gaaray bal horta dadka Soomaaliyeed inkastoo qayb badan ay og yihiin in caafimaadkaaga iyo aad u wanaagsan yahay bal qaraxaasi iyo dhibti ka soo gaadhay iyo moral support ka aad ka heshay dadkii aad xildhibaanka u ahayd waa xiraad dad noofis runtii qaraxaasi si lama filaan ayuu u dhacay inaba maskaxdeedu kuma jirin qaraxyo dhowr way dhaceen laakiin anigu waan isku kalsoonaa waxaan islahaa qof aad dambi ka gashay nin aad boobtay cadowtinimo meesha dibadda ku taalo oo aad leedahay ma jirtay markaas si kalsooni buuxdaan anigu u socon jiray habeenkii baan mari jiray xafadda waan wareegi jiray aad baan u dhexgeli jiray marka annagoo masaajid ka soo baxayna inagu dhacdo marka naxdin iyo runtii xanuun fara badan bay igu noqotay anigu marka xanuunkana muddaan dhaqaaqi kari lahaa oo aan burbursanaa marka laakiinse waan ka soo kaaftay sababtoo ah arrintii ugu horreysay anigoo carab badan ay hayso aan u dhaaranayo qof dadkii ka dambeeyey dhaawac qarax oon isleeyahay dadkaasi haddaad waqti u hesho maxaad ku samayn doontaa argoosasho ku jira ayaa haddana dadka aan arkay dadku siday u soo baxeen kumanaan qof baa soo baxday masaajiyada laga duceeyey dad fara badan baa iisoo tacsiyaday oo yiri ilaahay ha ku caafiyo iisoo duceeyey hataa dadkan masiixiga gaalada ah aad bay igu soo baxeen doorashada anigu kumaba tala jirinba inaan ka qayb galo waxaan doonayay inaan isbitaalka iyo dhaawacayga sida nooga soo kici lahaa aan culays ka saaro laakiin dadkaasi markaan arkay aad bay niyadda igu dhiseen waxaan gartay waxa khalad ka sameeyey inay dad yar ahaayeen 2-3 qof oo malaha waalan oo qofna uusan laga yaaba hataa qofna uusan soo dirsan hadduu qof soo dirsadayna uu yahay nin xaasid oo dadka Soomaaliyeed iyo aniguba inacab marka waxaan haddana isiri haddii aanad sida ay dadka kugu gubaabinayaan aanad u istaagin kursigan waxay muujinaysaa inay kuwii ku qarxiyay ay guulaysteen marka runtii anigoo sariirta isbitaalka jiifa ayaa la idoortay dadku ayaga iska soo ururiyey lacagtii kampeynka soomaalida keliya ma ah hataa xaafadan kikomba ee dadka kikuyada ay ku nool yihiin guddi bay sameeyeen guddigii baa lacag isku ururiyey ayagaa daabacay ayagaa kampeyn ka sameeyey hataa maalintii doorashada ay dhacaysay dhallinyarada xaafadooda xisaabinaysa lacagta dhallinyarada xaafadda ee xisaabinaysa codka ayagaa soo kiraystay waxay yidhahdeen adigu iska naso isbitaalkaada joog bogso ilaahay ha ku bogsiya annagaad soo dadka soo ururinayna annagaa xisaabinayna annagaana ku dhawaaqayna waraaqdii certificate-kii guushana isbitaalka igu keenay dadkaasi dad muslima ma aha dad aan isku diin aan nahay ma aha dad aan isku af nahay ma aha waa dadka biniaadanku ilaahay abuuray un marka inkastoo dhaawacaasi uu jugweynii geystay waqti badanna iga qaatay haddana markii dambe runtii anigu qalbi ahaan dadku siday usoo baxeen niyad samida wanaagga aad iyo aad bay moral support siisay dadka soomaalidana arrintaasi runtii aad bay uga midoobeen markaan anigu islii xildhibaanimada u taagna nin kaloo soomaali baan wada taagneen soomaalidu way ku kala qaybsaneen codkeeda qaybna ninkaasay taageertay qaybna anigay taageertay laakiinse doorashadii ugu dambeysay ee dhaawaca igu dhacay soomaali meel lama kala marin sida biyahoo kale hal tii ugu dambeysana runtii waxyaaladii aad niyadeeda aad u dhisay waxay ahayd gabdhaha soomaalida gabdho fara badan dumar soomaaliyeed oo fara badan baa soo baxay guryahooda ka soo baxay waxaan ugu imid markii dambe doorashadii dambe ee xisbiga ma aha doorashada weyn gabadh soomaaliyeed oo
aanu dhabarka saarnay midna ay gacanta ku haysay uurna lahayd marka waanu tagay waqti dambana way ahayd safka aad u dheera waxaan iri walaal ilaahay baa nasiibkayga haystay leh iskata guriga ku soo naso waanta wad gogo haysa waxay igu tiri ilaa aan anigu codkay rito meesha kama dhaqaaqay guriga markaan tago ma doonayo in la yiraahdo hal cod baa looga qaaday ninkii Yusuf ninkeeda markii dambe aan isaragno waxa uu yiri markii ay ka baxday meesha isbitaalka aan geyno way u mushay isbitaalku mushay iyadoo gurigeeda gaaray halka markaan meesha uga baxnay oon guriga u sii socon ayay tiri isbitaalka i geey oo ay ku dhashay marka runtii dhiri dadkaas oo kale markaad aragto dhirigelin bay ku sameeyay wuxuu markaa kursigan anigu Yusuf ahaan kursi anigu aan iska haysto anigu iska leeyahay ma ahe waa kursi shicibka Soomaalida oo dhan iyo dadka Soomaalida oo dhan ay sidaa u eeganayaan oo ay ku degan yihiin oo ay ku diiran yihiin aad badan maasanta xildhibaan aadna igu soo koob su'aashan waxa la xidhiidha arrinta qaraxa waa dhaweyd nin ka mid ah mas-uuliyiintii kayaanka ayda weliba Nairobi soo maray tweet buu qoray tweetkana waxaad geysay maarak dacwad baad ka gudbisay muxuu ku la xiriiray tweetkaasi maxaa saxuugu arrinta aad ka heshay ninkii gabnarka Nairobi ahaan jiray Mike Sonko oo nin caan ah oo dhib badan ah ayaa wuxuu twitterkiisa ku soo qoray waan garanayaa ninka doonayay waan aqaanaa buu yiri ninka doonay inuu dilo Yusuf Xasan diyaar baanan u ahay inaan magaciisa sheego meeshina wuu ku sheegay saddex nin laakiinse nin ka mid ah oo nimankii igula tartalamay xildhibaannimada xildhibaan horeyna ahaan jiray ayuu magacaabo yiri ninkaasaa ka dambeeyey qarxii uu Yuusuf Xasan ku dhaawacmay ha la qabto marka biliisku waxaan ugu tegay inay dacwadaasi dib u soo furaan markii anigu la idhaawacay anigu dadkii i qarxiyay waan iska cafiyey waana ka gudbay laakiin 8 qof oo aan waxban geysan ayaa meesha ku dhintay oo laba caruur ay ahaayeen anigu inkastoo aan cafiyey waqti badan aanan ku luminaynin qofkii ka dambeeyey qarax qof cafin kara 8 qof ma jiro dhiiggooda iyo naftooda ma jiraan marka waxaan ka codsaday biliiska inay furaan ninka baaritaanka biliiska madaxda ka ah DCI-da ana wuu ii soo jawaabay wuxuu igu yiri waan furaynaa dacwadaasina waan ka salgaaraynaa wixii ka dambeeyana waan qaban doonaa hadduu joogo okay marka hadda halkaasay maraysa halkaasay maraysa waa maasan tahay xildhibaane aanu imaanay islii oo ujeedada barnaamijkeena ugu badanay tahay islii markaad imanaysay bal waxaad sawir naga siisaa wejiga ay lahayd iyo maanta oo 3 teeram Yuusuf Xasan Cabdi uu sii dhamaysanayo sanad wax ka yar laga yaabo inuu u hadhay 3 teeram bal waxa lagu xasuusanayo islii aad ka qabatay iyo wejiga ay markaa lahayd iyo wejiga maanta ay leedahay maxaad nooga sheegi kartaa anigu xusuusta waxaan ka bilaabi lahaa marka ugu horeysa kalsoonida dadka ay qabaan dadka Soomaalidu dad sidaasi loo gumaado oo suuqa laga urursada sida arigoo kale ahaayeen oo bakhti cabsi iyo kalsooni la'aan walwal ku jirto wax u hadlana cod Soomaaliyeed oo mas-uul u hadlana uusan jirin anigu markaan xildhibaanka noqday taasi isbeddelkeedii markiiba way muuqataa oo dadku way isku kalsoon yihiin xildhibaan Soomaaliyeed oo ay iyagu doorteen bay leeyihiin oo u hadla oo meelaha dowladda u jooga taas wax lagu bedelan karo ma jirta warun ahaantii xagga kalsoonida iyo qofka sida uu ixtiraamka qofka oo ninka askariga amase ninka dowladda markuu damco inuu wax khalada sameeyo wuxuu ogyahay in laga dambeyn doono oo aanay halkaasi ku dhammaanayn nin tuuga kuwa mararka qaarkood suuqa soo gala inay ka qaraabtaan waa nin tuug oo kaleeto oo degdegaya oo waqti uu ku socdo oo leh goormuu Yuusuf iyo dadkiisa ay ku arki doonaan oo kaleo cabsanaya weeyaan berigi hore sidaasi ma ahayn daraar cad baa la iska soo geli jiray daraar cad baa dadka la dhibi jiray taasi waan soo afjarnay oo maanta magaalo dadkeeda ay ku kalsoon yihiin oo daaraha quruxda badan ee faraha badan ay ka dhisteen ayaa nahay tan labaad waxay ahayd xaafaddu runtii anigu wadamo badan oo goobo dagaal ahaay oo dagaalo ay burburiyeen baan anigu kasoo shaqeeyey markaan wariyaha ahaa iyo markii ururka madaxa midoobay aanu shaqeynay runtii markaad islii soo dhex istaagto
magaalada dagaal uu ka dhacay baad moodaysaa jidadkadu wada iyo xafiisyada dawladdu dhan way wada burbursanayeen waxaad arkaysaa jid biyuhu ay fariisanayaan oo dhiiqo ah marka roobku uu da'o oo baabuur uusan soo mari karaynin oo gaari gacmeed lagu gudbayo first avenue jidkan iminka maxamed yuusuf xaaji loogu magacdaray sidaasuu ahaa oo jid duuban buu ahaa second avenue lama mari jirin muratina maba ahaynba jid jid diiqa ayuu ahaayo marna waa la mari jiray marna wuu iska gu'i jiray third avenue jid weyn oo iminka qaybta ugu dambaysay xafad ah wuuba baaba'ayba mar waxaa ka dhisantay buur qashin ah oo aada moodayso daar saddex dabaq ah dhowr cishayn ugu qaadatay qashinkii keliyaha ee meesha ku ururay dhowr sana inaan ka ururino urka meesha ka soo baxayana xaafadda looma joogi jiray maantana waa jid dheer juuja road buu ka bilaabmaa wuxuu ku dhammaadaa second avenue meesheeda ugu dambaysa joog iminka jidkan first avenuena juuja road ilaa joogo waa dual carriage way muratina waa dual carriage way labada dhinacba waad mari kartaa general wayrungigan soo hormara madina mall iyo islii mall iyo nomad lama mari jirin jid waa dual carriage way iminka marka xaafaddu way soo kacday xagga dhismaha jidadkeeda aad iyo aad baan uga shaqaynay wixii yaree harayna waan dhammaystiraynaayo meelo yaryar ba u baahan in la dayactiro laakiin dadku waxay yidhaahdaan magaalo hal maalin laguma dhisin midda kalena waxa weyaan anigu markaan islii xildhibaankeeda noqday lix iyo labaatan mall bay lahayd moolasha waaweyn laba saddex hotel bay lahayd iminka toddobaatan iyo shan mall bay leedahay hoteelladana maba aqaanaba hadda xisaabtooda grand royal inta laga bilaabo iyo nomad inta u dhaxaysa saddex afar ka dhexdhisan urban point ayaa ugu dambaysay xaggan kale markaa tagto dubai hotelo waaweyn oo kale taa laga dhisay ganacsigeeda iyo wax soo saarkeedana sare u kacay ilaa afar shan bilyan oo lacagta kenyaanka laga qaadaa bil kasta alaabta soo gasha iyo canshuurta ay bixiyaan guud ahaan marka waa meel caddaa marayso markii horeto deegaan yaroo nairobi ka mid ah maanta anigu waxaan odhan karaa waa magaalo u qalanta looyaradii baa jooga isbitaaladii baa ka furan waxaan arkaa anigu dad igu yidhi labadii saddexdii sane ina dhaafay umanay baahan inay ka baxaan islii wax u doontaan nairobi iyo meel kale inay malaha qaraabo kusoo salaamayaan south sea amase magaalo kale aroos amase inay aas u tegayaan langata mooye magaalada waxay uga baahan yihiin aanay jirin waxaa kaleeto dadka aanay arag dugsiyada xaafadda 17 dugsi oo sare ayay kamkunji lahayd dugsiyadaasi way baaba'sanaayeen ardadu markuu roobka da'ayo waa la kala carari jiray roobku ilaa class madrasooyinku dhexgeli jiray miisaska lagu fariisto way burbureen macalimiintu dad daalay oo muddo 8-9 sano joogay bay ahaayeen waan wada dayactirna iskuulladeena heerkaa sare ay marayaan laba dugsi oo cusub oo secondary baan dhisnay kuwa gabdhaha ay ka mid yihiin technical college farsamada gacanta laga qaato oo iminka 700 oo arday ay ka dhigtaan maalin dhowto markaan ku waramayay 200 oo arday baan ku ogaa wiigan markaan soo noqday baan booqasho u tegay oo sebtembartan 500 oo arday baa kusoo darsantay 500 oo arday waa lagu soo qulqulayaayo waxaa ka mid ah hospitality-ga iyo hotel management-ka iyo waxaasaa lagu sameeyaayo markiiba markaad dhammayso aad shaqad toos uga helayso waxaan dhisnay digital skill center meel aqoonta ugu cusub ee information communication technology-ga lagu qaato oo ilaa 3,000 oo arday ay ku qalinjabiyeen oo ay ka shaqeeyaan wakaalada iyo shirkada dibadda Maraykanka iyo India ay ka mid tahay marka isbedeladaas oo dhan xarunta deegaanka kamkunji markii anigu aan xildhibaan ka noqday xarun ma lahayn xarunteenna waxay ahayd kariyako oo ka tirsan stareh marka kariyako iminka waa deegaan kale too stareh ay ka mid tahay waan ka soo qaadnay iminka kamkunji dhexdeeda ayaa laga xukumaayo daar laba dabaqa daartaasna waxaan u soo rarnay maamulaha deegaanka keliya ma ahee
ID-ga beriga hore waxa laga bixin jiray Nyayo House. Dadka Soomaalidu dib badan ba ka haystay ID-ga. Marka ay meeshaasi tagaan waxa la wareysan jiray abtirkooda meeshii ka yimaadeen, chiefkooda meeshii ka yimid, niman aanan garanayni waxa yihiin ayaa wareysan jiray. Inta badan lacag baa laga qaadi jiray laalush. Hadaan la kala eriyin. Waan ka soo qaadnay xafiiska halkaas aan u soo wareejinay, halkaas ay ka qaataan ID-ga. Afar kun oo dhalinyaro oo Nairobi aanan meel u dhaafin ayaa ka qaadatay. Si waliba sida ugu dhaqsi badan ka qaadatay. Baasaboorka sidaas oo kaleeto. Marka baasaboorka aad raadsanayso beriga hore dib badan bay lahay. Iminka waxay leeyihiin Xildhibaan ay u iman karaan, xafiis ay caawimaad weydiisan karaan oo garab u noqon karaan. Dad badan oo xaafadda ka tirsan baa baasaboorkooda dib la'aan ku qaadan. Dhinaca jidadka haddaan dib ugu laabto, jidad markii hore sidaas sheegtayba kadkatooni lagu gudbi jiray baa jira oo iska baaba'sanaa oo biyuhu jiifi jireen oo qashinku iska oolla jiray. Hadda saddexda jid ee ugu waaweyn laga soo bilaabo Second Avenue, aan idhaahdaa Second Avenue, First Avenue oo maaragtay maxaad Yusuf xaaji hadda loogu magac daray, iyo jidkan Urban Point hormara ilaa Moratina. Jidad yaryar baa jira oo maaragtay streetda oo kala duwan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa jidkana Dagaarisa Lodge soo hormara ilaa Jam Street, Al-Hidaaya horteeda soo maraya. Bal jidadka yaryarka iyo qorshaha aad ka leedihiin haddii aad wax yar nooga sheegto. Jidad dhowr ayaa noo haray. 14 jid ayaa deegaanka Kamkunji oo dhan iminka loo haysta inaan la dhammaystirin. 14 shanta xaafadood, afar baa ku taala Islii. Afartaasna waa la wada bixiyey, qandaraaskoodii waa la bixiyey. Jam Street oo magaca kale lagu yiraahdo Athmani Kipanga, beriga horena la oran jiray Wood Street, waa la bixiyey. Qandaraas 150 million ayaa maalintii la bixiyey. Nimankii dhisi lahaana dhowaan bay soo fariisanayaan. Lixda bilowda soo socotana waxaan filaynaa in la dhammaystiro. Jidadka kaleete yaryar ee 6th-ka, 7th-ka, 8th-ka, 9th-ka ayagana way ku jiraan xisaabta oo waana loo dhammaystiray. Waa Islii, California oo ah xaafadda nagu xigta ee Nomad ka dambaysa, iyadana waa Udu iyo jidadkan kaleeto Muinami, labadaana waa la bixiyey iyo ku saddexaad way dhammaystirayaan. Iminkadan aan hadlayno, 3-4 jid oo kale ayaa horey loo bilaabo gacanta lagu hayaa oo la dhisaya. Bil aanan jid laga dhisin Kamkunji maba jirtaba. Xaafadda ugu jid dhisid badan bay ka mid tahay waddanka. Oo Xildhibaanada kale markaan u tagno wasaaradda dhismaha guud iyo isgaarsiinta oo ah wasaaradda qaabilsan Kura Kera, waxay yidhaahdaan muxuu doonayaa Xildhibaanka Kamkunji, muxuu meesha u fadhiyaa? Jidadkiis waa loo wada dhisay. Ma anagu doonayaa inuu na dulmiyo, anaga waxba na loo dhisin. Marka haddaad isbarbar dhigto xaafadaha magaalada ee aan isku midka nahay, Kasarani, Roysambu, Embakasi, Dagoreti, anaga ugu jidad badan. Taasna waxaa keenay anigu Xildhibaan shaqo kale haya ma ihi. Xildhibaanada iminka baarlamaanka aan ku wada jirno, markaan la sheekaysto, nin kastaba waa ganacsade, waa dad ganacsata ah. Wuxuu koonaya lawyer baan ahay, takhtar baan ahay, injineer baan ahay, waan xamaashaa, gaadiid baan leeyahay, aan ku dhiso constructor baan ahay. Anigu shaqo kale malihi. Shaqadaydu full time, shaqadayda buuxda waxaan u shaqeeyaa shicibka reer Kamkunji. Xafiis baan garaacayaa, immigrationkaan joogaa, ID-gaan joogaa, shaqo raadin baan ku jiraa, jid raadin baan ku jiraa, isbitaal dhisid baan ku jiraa, iskuul dhisid baan ku jiraa. Waqti anigu aan wax ku qabsado oo aan ku shaqeeyo oo khaasa malihi anigu. Shaqadayda si buuxdaan u haya. Marka waan ka howl badanahay kuwa kaleetenkuwaasi hawlahooda kale markay ku maqan yihiin. Anigu albaabada waxaan u garaacayaaba reer Kamkunji iyo reer Islii. Maasha allah, aad baad umahadsan tahay. Odhaaha waxaa jirta aan maqlay, adaa iga sixi doona hadday khalad tahay. Waxaa la yidhi Yuusuf Xasan wuxuu yidhi qofkii Kamkunji dabaq dheer ama building weyn ka dhista kabaan u gelinaya. Odhaahdaas maxaad ula jeeda?
مربان مريكان كتجي واي مجال هذا مينيابوليس واي مركا شعب بدن الصومالي بيسودو وي واي وانو ورمي وحندونا هنا نقبته هاوش أن كنت تلاشرين أنا نقبته واي مركاني بيستعجوا يقولي رحافد إسلي دي قذا هي قشنكا دي كاملك تكبو حجوريا هرتودا تتكا جوريا هندادر رستي ما تكوجوا بسان أدوونا ما دوح كلا قبتي سيدي أي سكة سمين لهاي مركا وحن أنا وحن كم مثلا يا ريرسلي نن أنتو سو جوريا ستجي سود يتاي صح ورحسن صو حدة لكن كبلا كبلا عن كسر هذا دي قذا مركا أنا وحن ذين بلن قاده وان هدان مركا نقضون حلدبان ماذا أنا كوجول يستو إن أن كبو أجلين دونه من كاس سود كحيرة كبر عن تسعة كبر عن تسعة مركي دم بين مينيابوليس مر لبعض بنكون نقضي أي يرى هذا بالكورن حاله ده وحنا نينك سود كي تايجا قبي كبر كبرنا وانو حريبان اليوم نينك وانن ما يخبر بدن أياد كسر نقض دون تابان مركاد مركاد ساسة كتبين ساسة كتبين وعي وما صنتها مدن حلوان لنا مركان فيرن الرقاق ضد كسوماري ده محرية ده كوها يستانس ليه وكله وحد شكت أذكر مركي أي كود لنا يسينا حلبان ونقطة حافظا كما كنتي إن أذكر هوتيل كي هوريك كارميل لورين شراء ده شبه لالو بحي وما اسم ده شيء اسم ده شيء أذو تشوف إن أسكر إذا أنت مد ضد سوماري ده الحين يهين كوه كلا لنا قاطر ربع هذا سد أذكر بعد شكت أي أنت هسيمش وواكب بحذي جودهان بل أي واحد شراء مرك هذا الصومالي أو كله أو دل الصومالي ده كي يدرسي ضد الصومالي ده فربنا حاجة كسر كذا هل كان يشوفان مال ما حفل ذه عائلة ده كله كذا كود الشلاي أو كله لحية اللي بعطنك تشون أو كله مرك لما رأيو ضد كصومالي ده يقول علنا كصومالي بلو جاوة تي حفظ يسلي ده هذا أي كوكب صدام مارك تدمشاد إيو وجواري ده أسكرت حتى مارك غارة يفولان ييجوا مارك تي غير هذا مركزي بالعرين تحسوا كلا كورن درين نوع عايق وسينا يسا مارك قاد تدك سوماليا ده وسيدا يسود حرضي وحالن كي سوماليا وتمارك قارو مارك هذا ركتو درين نوع عايق وسيسا رنتي وكفر أحسن عي ومر وحنا عند دد عبسي قبا دد دنقانية هذه الشير دد سقارينية وأنا سوق كالسونين بنا لكن ما أنت وحسوق قال نكالسوني ده نمشي أتشوكتو إن لا قنسني هاي dadka soomaalida loo qoonsan yahay inay kiinyana degan soomaaliyana ay qayb ku leeyihiin xurriyadna ay u haystaan si nabadgelyo inay halkan u joogan marka runtii waa wax lagu farxo sababtoo ah barigi hore nin soomaaliya iska daa intu soo baxo inuu yiraahdo soomaaliyan arin soomaaliya ka jirtaan u dabaaldegayay calanka soomaaliya hadii lagu arko ba la xiri jiray ama sawal la dili jiray maanta laakiin sataasi muranba kama joogo waxaad moodaysaa qayb kamida مقالة مقدشو هي مقالة إنك سومالي أوكل تانا وحي موجين إسا بسالكا يهور مركز دادك سومالي دا كينيا أي غارين سبب توقع باريغي هوريتو واد إنكيري جرتي إن هاد سومالي وحكو لأدا عبسيد ماشي أي تشوكت لكن ما أنتوا نسكو كالسونا أنيغو كينيانا أيان سومالي آي لقان كيغا أف كيغا دالشا يديق ما نغرد حيا دادك رير سومالي marka aad baan ugu faraxsanahay 2 July inay sanad kasta looga dabaaldego isli si xurriyad oo madax banaan in looga dabaaldego sida magaalooyinka kale ee dalka Soomaalida ay u badan yihiin looga marka arintaas dadal noocay ku timid in dadku ay taasi waxay muujinaysaa inaan xildhibaan leenahay inaan MCA leenahay inaan cod iyo awood iyo karti ku leenahay dalka oo marti aanan ku ahayn oo aan qayb ka mid ahna aan deganahay xilliga xildhibaanka noqonaysa ma jirtaa arintaasina dadka Soomaaliyeed sidaas u kala ay maaragtay calamada oo la soo baxay ma dhici jirin maalin sidaas u soo bixi kato waxa jirtay maalintii la doortay farmaajo anigu xafiiskan ka imid gurigaan imid waxa ila soo hadlay taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Nairobi wuxuu igu yiri xaafadaadi mushkil ka jirtay dad fara badan ba suuqa u soo baxay oo dhawaaqay mudaharaad ba ka jira marka laba guuto oo GSU ah ciidamada booliska dalka Kenya ayaan ku dalbanayna waay marka waan yaabay oo telefoon baan qaato dhalinyaradan la hadlo
waxaan ku yiraahdaa xafada ma dhiba ka jira markaas uu yiraahdaa may wax dhiba kama jiraan dhalinyaro baa soo baxday waxay u dabaaldegayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya maxamed farmaajo waa waa waqtigii ereygan farmaajo igeeya soo baxay marka waan ku celiyo waxaan niri wax dhiba kama jiraan waxay u dabaaldegayaan doorashada Soomaali madaxweynaha Soomaali ama sidaasa lamabaya maxay ugu dabaaldegayaan ma oran uma dabaaldegi karaan ma oran aniga marka halkan waan ka tagay meeshii baan tagay waan la hadlay waxaan iri si nabada oo xasiloonaana u dabaaldega markii dambena waan kala hadlay oo waxaan koray Kilimanjaro hotelkan Kilimanjaro korkiisa oo khudbay waxaan iri marka ilaa saqdi dhaxa ayay dabaaldegi socday wax askari ah iyo wax dhiba oo u yimidna ma jiraan sababtoo dadku dimuqraadi baan anagu nahay qofka xaq buu u leeyahay wuxuu jecel yahay wadanku jecel yahay waxaan u dabaaldegay anigu koonfur afrika xornimadeed baan u dabaaldegay oo nin afrikaan baan ahay oo qiira ay qaaday namibia sidaas oo kale markuu nin african america doorasho ku guuleysto maraykanka waan u dabaaldegnaa nin afrikaana markuu baarlamaanka ingiriiska soo galay waan u dabaaldegaynay inkastoo marka xorriyaanu leenahay annagu xiriiryada aan leenahay dhalashada dhiigga dhaqanka waxay noqotaba aad iyo aad badmaadsan tahay mudane xildhibaan waayahay doorasha hadda inagu soo aadan saddex teeran baana hadda maaragtay xildhibaan yuusuf xasan u dhammaanaysa bal doorashada inagu soo aadan hadal haynaa mararka qaar laga maqlaa suuqoo xildhibaanku intiisi waa dhabaystay hadda maaragtay magaalada dhinac ka galaya iyo maaragtay waxyaaba badan baa mararka qaar la maqlaa xaggad u socotaa doorashada soo socota marka ugu horreysa waddanka waa waddan dimuqraadiya dastuurka waddanka Kenya xildhibaannimadu waqti kooban ma leh ninka xildhibaannimada wuxuu u istaagi karaa intuu doono oo shicibku ay dooranayaan waxaa xakamaysan madaxtinimada oo laba jeer un keliya u istaagi karto madaxweynaha waddanka marka anigu saddex jeer oo horaan la doortay waan u mahadnaqayaa dadkii soo doortay ee sharafta lahaa kursiga iminkaan ku fadhiyana waan daafacayaa anigu ninta hawshii aan soo qabtay baan doonayaa inaan soo dhammaystiro wixii horumaray aan gaaray horumarka way muuqataa wixii dadaal aan sameeyey way muuqataa laakiinse magaalaha hal maalin lagu dhisay ma jiraan howlo badan oo yaryar baa noo haray waxaan jeclahay inaan dhammaystirto oo aan soo dhammaystirno marka kursiga waa sii daafacaysa waxaa taasi dheer dadka reer Kamkunji waxay iga doorteen dad fara badan oo kale waxaana igu doorteen aqoonteyda waayo-aragnimadayda iyo kartideyda iyo iyo adaabta iyo sharafta aan muujiyay marka waxaan filayaa in ay iyaguna doonayaan nin xildhibaan u ah oo nabadooda ka shaqeeya oo horumarkooda ka shaqeeya oo midnimadooda ka shaqeeya oo dadkeena isu keena dadka kaleeteen xaafadda wada wadaagnana deegaanka wada wadaagnana aan isbahaysi iyo wada shaqayn fiican ay naga dhaxayso marka ma filanayo inuu jiro nin kaleeto maanta isa soo bixiyey oo muujin kara arrimahaas aan anigu soo qaaday nabadda xaafadda badbaadinaya horumarka xaafadda sare u qaadaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleeta ee xaafadda aan wada deganahayna ay ku kalsoon yihiin oo horay u sii wadaya wanaagga iyo horumarka xaafadda aad iyo aad uu maasan tahay muxuu yahay marka goolka ugu dambeeya mudane Yuusuf Xasan uu ka leeyahay inay gaadhaan dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo guud ahaanba degmada Kamkunji tan ugu horreysa waxa weeye in xoog siyaasadeed oo lama huraana oo aan dib loo celin karayn marka ugu horeyso inaan isku hubsano kursigan Kamkunji inuu noqdo kursi Soomaaliyeed oo aan u badannahay oo aan tala ku leenahay oo mar dambe nin aan Soomaali ahayn aan loo dooranayni taas anigu ujeedadeeda ugu horeysa kuraasta kaleeta hoosteysa MCA-yaasha aniga markii la doortay
هل كرسي بان كلهاي هل حبي سومالي كلهاي MCA ياش وحن قارسية سدح إمك سدح سومالي با لقى صو دورتا شنت الدجانة كم كونجي وحن شعلة هاي سدح ذا سينان هدنا سي سي بدس سي حتى هدي أنا لبدين سدح ذا سينان أنا دافين وأن حوكو سيالن حاجة دني يرده إن حوكو يالنو دجانك مقالة يدلك أورك دمرك إيو دقدقة دمرك إن حوكو يالنو دجانك مقالة إيو يدلك با ودنك سياسة دي سنة إن قبل بحلك كقادة نو أنا عين دد مرتي أو هو لغو يريا قادة دد كلا إيسوس مستل أو أن كان من نقولنا دد كتلادة هاي كقادة تلادة ودنك أنا لويديو حاجة هرمك وحي نو هري شدات ها نقدن سكولها ها نقدن اسمها حافظة ها نقطو قبت حافظة أي كل هذا هيدا قالها ودنك تندولة دهوسية دولة دولة دسرنا إن قبت هذا يدا حال كذا أي سب واحد أوه هشو وأنا وحبن أنا لقد عين أما سل لقى لقى قوسن أما أنا لقى قارن marka soomaalida sida bisad uu nareeyay sidii wax uu nala taartay way ay aad badan maasan tahay mudan xildhibaan ee waa soo koobayna marka aan fiirino dhinaca horumarka ama jidadka iyo dhismayaasha kala duwan iyo sida waxaan ogahay hadda meel lagu ciyaaro oo kale dhalinyaradu isugu timaado xafada wali waxaan u maleeyn hadii ay hirgelinseen hada ii sheegay dhinaca maxaa kaga qorsheysan hadiiba marka aad soo noqoto meeshaas in fact culays badan baan naga haysta dhalinyaro badan bay xafada leedahay waxa jira iskuula iminka ay ku ciyaaraan dhalinyarada midna hata timamka ugu weyn wadanka sofapaka school kan isli high school bay ku ciyaaraan laakiin se waxa jirta saddex meelood oo air base meel kamida iyo kamkunji mid kamida iyo isli south oo noogu jirta xisaabta wasaaradda ciyaaraha aan ku tala jirnay inayna nala qabato oo laga dhiso meela kubada lagu ciyaaro ama ciyaaraha kale lagu qabto laakiin wasaaradaasi dhibaatooyin fara badan ba qabsaday hata kuwi waaweynaa ee dalka ugu tala galeen wali waxba kama fulin laakiin se sideed dambilooda soo socota waxaan doonaynaa mid ka mid ah saddexdaas inaan dhameystirno intaan doorashada kunji grams ha labada kalena inaan dhameystirno sida ugu dhaqsi badan wixii waqtigaasi ka dambeeya aad buu maasan tahay xildhibaane markii aad imanaysay ee 2011kii ahayd iyo maanta oo aynu joogno 2022 dhamaadkiisii oo 2022 aynu u socono boqolkiiba maxaad ku qiyaasi kartaa inaad gaadhay yoolkii ama goolkii aad higsanaysay ee aad u soo gashay baarlamaanka wadanka inaad ku matasho xaafadan isli iyo guud ahaan degmada kooxuji haddii aad dhinacdina aad u dhigto hadda jidadko kale boqolkiiba sagaashan waan fulinay toban umbaa nooga haray tobankaana runtii haddii dowlad hoose oo fiican oo aan ku kalsoonahay oo waxqabad leh haddaan heli lahayn waan dhammaystiri lahayn laakiinse meesha dhaawaca weynu naga gaaray hataa nimankan MCA-yaasha isli kamkunji laga soo doortay uu dhaawaca ka gaaray waa dowladdii dhexe ee dhaqaalaha magaalada loogu talagalay ayaa naga halaawday oo waa kii nin cayaala suuq oo soonko la yiraahdaa laga doortay markii dambena waa kan la eriyey xagga dugsiyada boqolkiiba sagaashan waan soo dhammaystirnay guud ahaan marka aad tiraahdo marka meelahan kubadda lagu ciyaaro dhalinyaradu ay ku ciyaarta haddii lagu daro anigu waxaan odhan karaa averagega boqolkiiba 80 iyo 5 anigu hoosheeda waan soo dhammaystiray hawshii markaa higsanaysay dhinaca amaanka iyadana dhinaca amaanka hateen runtii amaanku aad buu burbursanaa amaanka xaafadda laakiinse amaanka xaafadda ma ogtahay xaafadda keligeed kuma xirna amaanka magaalada iyo dalku ku xiran yahay maalan ilaa 2017kii ilaa 2019kii tuugada waan ka ciribtirna xaafadda laakiinse tan iyo waqtigii covidka dhaqaalaha waddanku hoos u dhacay ayay tuugada iyo burcadnimadu ay magaalada ku soo kordhay de isliina jasiirad ma ahoon dadka soo gala ma aha reer isliye waa dad baabuur wato oo ama se bahalkan dhuglhuglaha wata oo boobaya isaga baxaya laakiin reer islii ma ahayn
نمنا برعدا يا نوسو كعي أنو مركان حلبان كها وكترنا حافظ ومان حافظ السنة بذا برجي هري حافظ وحاجة ماله تكمل ده هبين كله تبسن شري والله سو شيء دي شري شانتي سنة هنا دافعي توجنو عسو كله تحافظ كمان ده مركا توجا ده إيمك مجال ده كتر تو وتو نقالها نقال حميد ده يعذر كان كورونا ده لطمي لطمي ودل يرفع ربضان ويسكش قلا هي يسكتش ده مركا أنو مركز لا يسود دورته حاجة أنا بتقولي هذا، إسلي هل بوليس تيشن ما له هاي، إيمك أفر بوليس تيشن بانلنا، إيربيز بوليس تيشن بيلدا، إسلي بوليس تيشن بيلدا، كاليفورنيا بوليس تيشن بيلدا، إسلي ساتنا بوليس تيشن بيلدا، مركا واحد صدق واحد موتشين يساعين، نبتقولي هذا يكفي عن تهاي، مركز هذا مركز هاي، هذه وحا وحا وحاجرته، فرق بقول له ترتمي شري. قوميده هن كله إمارت كيان كا، ودقمده كم كنتي ندي ضد بدن أي كده كان، ضد كأديك عطك كسيان الصومالي ذا كليه ما هي ضد بدن إمارت هي قوميده هن كله كيان كم بده، أي عطك كسيان، رجيو أت كله ترتمي تشيري نك بده حليش يعني إنه هاد كاوري جيو، ويرنيك يوسف حصل ماش قرآن بكو آخري، مركا، ويتشتان، وطبعا قرآن صارين، ويتشتان إن إنكي أنا وان كرسي كا قاعدي وحالي لا سام من بوجوا، وين، وانا نك أو دغدغاق بدن وغنا دغال بدنا حتى دورة شدي وجود دم بيسه حس بيجاني كي نلاقى بصدا ييري أنا يا كوجول استياها مركا مالنت دت كيسو تجي قبائل كو كده شيء وانا وجود بدن حافظ درنتي مركا وحيد هذا أنا ويوسف حسن نمك على قايبين نلام دغال لمي نما بعد نجمع قادو حلبان نوش قيو أو هاوشي سقبصدا مركي أنا باهنا نعال هلنو، هرمر بدن نحافظ دك سمايبه آه، كسمايبه أنا هاي سناي، محل كقفك الكوفة لنا، مركا بشي دمبة وحقوق ريجي حافظا نستريح، مركا وحليري محل كود عاي، وحيري نمن نمن سوما نين سومالي هو يوسف حسن لينا، أيا فشي بيردت كيجا. aya da quraan inta ku soo akhriye iyo ayuu iga horkeenay ayuu iga horkeenay marka waan uga soo tagay marka saase marka run ahaantii ma jiraan nin xafadaasi ka tirsan xafadaasi dadka badan ka tirsan oo iminka nala taagan waxa ku tartamay xafada waa dhow dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayaguna aan lahayn Yusuf wax ma qabane le isbeddel baan rabnaa laakiin se aanan wali muujin kartidooda waayo aragnimadooda iyo sida ay wax ugu qaban karaan waxna kaga bedeli karaan xaafada aad iyo aad badmaasan tahay mudane xilibaan waa soo gabagabeynaynaa wareysiga marka aan fiirino dhinaca matalada dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka la yiraahdo ku nool waddankan Kenya qaybta ka ama waqooyi bari ha joogan ama sida adigoo kale maaragtay kama kunja joogan bal matalada dadka Soomaaliyeed ay Kenya ku haystaan marka aad si guud u cabirto intay leegtahay marka taariikhda la soo maray fiiriso runtii Soomaalidu meeshii ay ka timid iyo maanta ay meeshii ay joogto waa kaafiya kala dheeri waxaan ku sheegay muddo 20 sano laga joogo Soomaalidu way dad isqarinayo arar iyo cabsi ku jiray ahaayeen maamulka dawladdu kama muuqan ganacsiga aad uga muuqan hata guriyaha ay ku leeyihiin magaalada madaxda aad baa u yareen maanta run ahaantii meel aanay ku jirin wasaarad dawladeed wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda ay noqdeen wasaaradda tacliinta wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda ganacsiga wasaarad aanay madax ka noqon oo muhiim ah ma jirto waxbarashada ma jirto oo ka maqan wasaaradaha ugu muhiimsan waddan waxay ka mid yihiin abaadulaha ciidamada militariga kama abaadulaha ciidamada booliska wadanka ka qayb ka noqday xeer ilaaliyaha xildhibaanada Soomaalidu way bateen imika 430 ba ayaa nahay hadii lagu daro senatarada qaybaha ugu waaweyn ba kamid nahay Nairobi ba laga doortaa oo Soomaalidu aanay u badneen Nanyuki ba laga doortaa Migori ba laga doortaa xagga waxbarashada jaamacadaha ay leeyihiin professor waaweyn oo jaamacadaha ku jira arkaysa marka meel kasta hadaad wad maxkamadaha dalka Kenya ninka ku xiga ninka saddexaad waa nin Soomaaliya oo aad iyo aad looga yaqaan xagga
garsoorka iyo iyo looyarnimada looyarada wadanka ayaga ugu iminka aad iyo aad ugu firfircoon oo ka muuqda marka runtii Soomaalidu aad iyo aad baa u soo kortay xagga dhaqaalahana iska badaa islii ka soo ko iminka magaalada madaxda CBD ga joogan Parklands baad ka helaysa South Sea ayaga ganacsigeeda u badan iminka Kilimani iyo Halingab Soomaalidu sidaasay u buuxaan meel kasto aad aragto marka xagga ganacsiga xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashadaba heer sare ka gaaray anigu markii aan dalka Ingiriiska u baxayay dadka Soomaalida ee jaamacadaha ku jira 20 ma gaareen sanadkan konton kun baa ku jirta jaamacadaha dalka Kenya waxbarashada kaliya wax kaleba hadaanan qabsan kontonka kun marka ay soo noo soo qalin jabiyaan ayaaba nagu filan kaliya nagu filan marka run ahaantii Ilaahay mahdi tirada Soomaalida way soo kordheysaa iminka anigu markaan islii ku soo koray Hindi baa u badnaa ganacsigeeda iyo guryaheeda annagu dad tiro yar baan ahayn oo dhowr qoys oo Soomaaliyeed oo muuqdeen aan aad u muuqan baan ahay maanta nimankii Hindiga ahaa ma joogaan Soomaali waa u badan 3 milyan iyo bar baan maraynaa xisaab ahaan maalin dhowto waxaan joogay meel dhagax dheg guri la dhisay ayaan furay ayaan dhagax dheg u sameynay marka dad fara badan oo ganacsato meeshana Soomaali baa dhisanaysa daar dhowr iyo toban dabaq marka nin aan isag fariisanay baa igu yiri hebel baan ahay doorashadaadi ugu horreysay aniga iyo xaaskaan ahayn buu yiri laakiinse doorashadan soo socota matatu mini bas baan soo qaadanaynaa buu yiri aniga iyo caruurteeda way keligayna ma ihi dhowr qoysoo sidaas oo kale taa ku soo socda marka anaha markaas hore ee 2011kii waan tiro yareen laba qof baan ahayn laba qof baan ahayn laba qof ka kooban maanta gaari baa soo qaadanay maanta baar gaarigan matatuga ayaan ku soo qaadayaa wiil xaruut waraaqahii way tisay ID-gii bay wada qaateen ma sha Allah islii baan ka kam kun jibaan ka qaatay ma sha Allah adba taasi anigu igu farxisay macnihi waxa weyn waxay muujinaysaa hal erey bay ku muujinaysaa horumarka dadku ay gaareen xagga tirada xagga ganacsiga xagga waxbarashada iyo kalsoonida guud ahaan inay ahayn dad kule anagu meel kale aanu soconaa aad iyo aad oo ay ku leeyihiin halkaan joognaa hal qayb baan ku leenahay marti kuma nihin waan sii joogaynaa waa hagaag aad iyo aad baa maasantay xildhibaan haddii lagu weydiin lahaa xildhibaan Yusuf oo 3 baad joogtay dadka Soomaaliyeed aad madaxda u ahayd iyo guud ahaanba dadka xaafadda Kamakunji ama degmada Kamakunji dhinaca waxbarashada sida uga saaciday dhalinyarada ma dad aad ka bixisay ama dhalinyaro aad ka saaciday dhinaca waxbarashada oo jaamacada aad ka bixisay oo kale marka la fiiriyo su-aasha hadii lagu weydiiyo waxa ka jawaab leh aad bay u fara badan yihiin wixii waxbarashada xaggeeda culayska ugu badan aanan hataa waraysigeena aanan ku sheegin waxa weeyaan waa ardada aanan ka soo bixi karayn dugsiga sare amase dugsiyada jaamacada amase iyo kuwa farsamada gacanta weliba dadka aan Soomaalida ahayn baa u badan dhalinyaro fara badan oo guryaha iska joogto waalidiintooda ay tabar yar yihiin kumanaan kuwaas oo kaleta waxaan maraynaa baan u malaynayaa 20,000 oo arday baan ka bixinay oo qaarkood jaamacada ay ka soo baxeen waxaa jirta maama maalin dhowta loo tegay nin nimanka doorashada raadsanaya Soomaalida u tegay marka waxay ku tiri anigu caruurteedu jaamacadda ka bixiyay ayagaaba soo socda oo kampeynkiisa ka soo qaybgeli kara marka gurigan waxban kama heli kartaan guryaha kale ka raadsada marka Soomaaliduna waxaa jira qoysas iska tabar daran oo 200 gaaraya 2,000-3,000 gaaraya oo aan ka bixinay waxbarashada ka bixisay aniguna fahanteyda dad fara badan oo ii yimaado oo xildhibaannimaan aana ka bixin santuuqa xildhibaannimada waan anigu jeebkayga ka bixiyo qaarkood ay China ka soo dhigtaan Ukraine Masar Ingiriiska South Africa iyo jaamacadaha dalka oo fara badan baa jira oo bisha January marka iskuulada la furo aanu soo tooso oo aan eego sidii aan u caawin lahaa maasha Allah aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan waa soo gabagabeynaynaa waxaa jira su'aalihii ugu dambeeyay ama su-aasha ugu dambeysay bay noqonaysaa waxaa jira dhinaca ID-ga oo kale ee dadka Soomaaliyeed
dad Soomaaliyeed waxa jira kama kunji qaar kood ay maaragtay joogeen ama isli ay joogeen qaar ay waqooyi bari sida wajeer oo kale gaaris oo kale ay markaas iyaguna joogeen oo farq xooti hore u galay duruufo kala duwan ay u geeyeen oo dawladdu ay sheegtay in farqi laga saaray ID la seenayo ee doorashada waa soo socota oo waa la rajeynayaa dadkaas xagee ku dambeeyay sharciyadooda intaad xukaysaa maadaama xildhibaan Soomaaliyeed oo saameyn ku leh baarlamaanka wadanka ah dadkaasi waan ku jiray gudigii ugu horeeyay loo xilsaaray xildhibaanada ahaa oo hormoodka ka ahaa Dr. Maxamed Daahiye Ducaale xildhibaanka Dadaab ayaan ka mid ahaa dawladdu muddo badan baan u tagnay waqtiyada dambena waxay ku ekeed xildhibaanada Garissa iyo Wajeer asaga iyo xildhibaanka Lagdheera iyo xildhibaanka Faafi iyo xildhibaanka Wajeer South marka 18 kun baa laga saaray Garissa iyo Wajeer 18 kan iminka waxa ay waa loo saxiixay qaybtii ugu dambeysay ku jiraan oo ID-ga ay ku qaadan lahaayeen waxaan filayaa doorashada inta ka horeysa inay ID-gooda qaadan doonaan marka laakiin waxaa jira dad fara badan oo aan Garissa iyo Wajeer ka iman oo ku jira faraha qaxootiga oo isli qaarkood ay ka mid yihiin kuwan anigu waxaa la ii ballan qaaday oo dawladda ay tiri markii aan ID-ga 18,000 aan ka gudubno ayaan ololo cusub bilaabaynaa oo wixii haray aan ku soo ururinaynaa marka qof Kenyan ah oo meel kale aanan u socon oo faraha qaxootiga oo ku sii jiraya ma jira hataa ururka umadaha midoobay ma rabaan dadkaas inay xisaabtooda ku sii jiraan sababtoo waxay doonayaan inay kala saaraan wixii qaxooti ee hadhowto joogitaan la siinayo ama se dib loo celinayo ama se dibadaha looga raadinayo joogitaan inay soo yareeyaan oo soo kooban ayay rabaan iyaguba okay fariintaada ugu dambeysa haddii ay noqon lahayd dadka Soomaaliyeed ee aad xukunto iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta sidii ay dib ugu soo noqon lahayd wadanka fariintaada ugu dambeysa dir lahayd maxay noqon lahayd mudane xildhibaan runtii fariinteeda ugu horeysa waxay ku socotaa dadka dibadda ah waxaan anigu ugu baaqi lahaa inay arkaan isli waa hooyi Soomaaliyeed waa deegaanka Soomaaliyeed ma filanayo meel ganacsiga Soomaalidu uu sidaasi ugu xoog badan yahay Muqdisho ka soko marka maadaama dalkii hooyo uusan nabad ahayn meesha diyaarta idin ah ee idin soo dhaweyneysa oo wadankiin iyo kala ah oo aad dhaqaalihiina aad gashan kartaan oo xaasaskiin iyo carruurtiina ay wax ku baran kartaa oo ay degi karaan waa halkan soo dhawaadaan leeyahay walaalayaal ka soo qayb gala horumarka xasiloonaanta iyo nabadgelyada halkan ka jirta oo haysu malaynina in aad shisheeye tihiin oon halkan laydinku soo dhaweynay tan labaad waa reer isli hadda waad ogtihiin meesha aan ka nimid sidaan ahayn intii ka horreysay waad ogtihiin waxa aan soo qabannay aan wadajir u qabannay sidaan xildhibaankiin idin ahaa waad ogtihiin nabadgelyada sidaan uga shaqaynay horumarka xaafadda sidaan uga shaqaynay midnimada iyo wadajirka dadkeena sidaan uga shaqaynay hawshaasi fiican waa inaan horay u sii wadnaa waa inaan sii xoojinaa sii wanaajinaa islii magaalay noqotay magaalo quruxsan oo ka sii fiican sidan ay tahay inaan ka dhigno ayaa loo baahan yahay ninka aad isku halleyn kartaan ee aad soo tijaabiseen oo waaya aragnimada iyo aqoonta lehna aad garanaysaan haddii waa Yusuf Hassan marka ay iloobin garanayna aad iyo aad buu maatay yahay waxa uu ahaa xildhibaan Yusuf Hassan Cabdi xildhibaanka degmada Kamakunji magaalada Nairobi isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan magaalada Nairobi halkan ayuu wareysi nagu siinayay aad baan uga mahadcelinayaa inuu waqtigiisa qiimaha badan qayb naga siiyay wareysigaasi qiimaha badan ee meelaha kala duwan taabanayayna uu nasiiyay xildhibaan waa ku mahadcelinayaa aad baan umahadsan tahay tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiya marilla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh